رئيس الوزراء الصومالية حسن على قرر يحمنو كترسن قلها وسيردة أي وحا أي كارين أو أي كرميرين قيبة كميدة ديگانا دا تدكا براكا عياش آه أي روبك وحيا الليين وربحنتا الوحا ينوها يوريها تلفزيكا الصومالي كيبل عبد عزيز ريالي كرمير كانوا حل هبينا أي وحا كقيب قاتي رئيس الوزراء حكومة الصومالية حسن علي قرر وسيرك وسارة أمنية الدعالي قدوميها قبل كبنادر إنجلين ريسو ويقار كمدا تلياش عيدا مدا قلب كالسداء الصومالية وحان أجيادك كورميركو وها إن لوكور قلو حالات دا يكونو ليهين دادكي روابك قريهو دا يكبرك عيان ولوقي بيقار كمدا حرومها دقموين كقبل كبنادر قبها الله بوغدي وحا كمدا دقمدا ورطا نبادا هودان حمروين اي دقمدا بون ديري هالكا سيو دادفر ربادان اي كسو براك عين حرومها دقموين كا وسيرك وسارة دا امنيغا حكومة دا فراغ الصومالية محمد ابوكر سلو دعالي ايا قيبها ورباهنت اغوار بحيي كورميركو دا حالي اي ديگانا دا اي كتاقين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام المركو روحان لا إنا له وإله راجعون dadkii ku geeriyooda amaan iraahdi ku shihiiday fatahaadada wadanka ka dhacay oo dhan meel gobolada kala duwan waxaan leeyahay dadkaas ilaahu naxariisto jarada firdowsi ilaah ka warabsho intaas kadib bacda maqrib rais wasaaraha dalka xasan cali qeyre iyo gudoomiyaha gobolka banaadaha duq magaalada ku xigeenadiisa talayaasha ciidamada qalabka qalabka sida qaybahooda kala duwan waxaan kormeer ku tagnay goobo badan ay ka mid tahay degmada Xamarweyne ee biyo badan fadhiisteen degmada Xamarweyne ee sidoo kale waxaan tagnay degmada Boondheere ee degmada Wardiigle Hodan iyo meeshaan checkpointiga marka airport-ka la tagay ee meelo kale biyo fadhiisteen ujeedkan wuxuu ahaa inaan soo aragno dadka meesha dibka ka soo gaaray iyo sidoo kale meelaha biyaha fadhiisteen in xaqiiqdii dawladda waxay u gurmatay dadka inta markaas ay ka gaarsiin kartay waxaan la sheegay nafarta maalin soo socdo sidoo kale inay roob iman doono qolooyinka saadaasha hawada warkaas inuu soo gudbiyeen in marka waxaan shacabka Soomaaliyeed inay isku gaaraan ka codsan lahaa in sidoo kale madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay fareen maamulka gobolka Banaadir ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan maanta ilaa 500 ciidan ah si volunteer u shaqeynaysay in saaka ilaa iyo saacadda hadda la hadlay ciidamada shaqeynaya inaasna waxay u taageeriin inay taageeraan dadka ku soo barakacay ama guryahooda ku soo burburay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho marka waxaan leenahay shacabka reer Muqdisho isku gurmadaan sidoo kale waxaan dawladda ay balan qaadaysaa inay sii wado dadaalada ay hadda ku jirto berin way sii wado doona gudiga la sameeyay gudigaasna wuxuu xarun u yahay gobolka Banaadir marka saan hore u sheegay xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka mas'uuliyiinta kale ee ganacsiga waxaan iman karaan qofkii kaalmeynaya dadkaas tabaaleysan gobolka Banaadir xarun labada maalmo soo socda meesha la joogay magaalada Muqdisho qaybo badan oo kamid waxa yaala biyo badan oo roobabku ay dhigeen welina cimilada hawada Muqdisho waxa ka sii muuqanaya saasaanta roob taasi oo dad fara badan cabsi gelinaysa qaar kamid ah dadka danyarta ay ku jira xiriyaha dadka barakacayaasha ay ku guriyaha liita ayaana aad saameynta u dareemay Abdulaziz Abdullahi Maxamed Abdulaziz Riil Somali Cable magaalada Muqdisho.